ra'iisul wasaaraha xafiiska sii banaynaya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyay golihiisa wasiirada iyo howlwadeenada xafiiska ra'iisul wasaaraha sidii wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen iyo howlihii baaxadda lahaa ay dalka u soo qabteen. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa wasiirada u rajeeyay mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan isaga oo kula dardaarmay in qof waliba intii karaankiis ah dalka uu adeego. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shaqo adag ay ka soo qabteen dalkana intii xilka uu hayay isaga iyo xukuumadiisa. Ugu horreyn markii shirka uu soo idlaaday kadib waxaa hadal ka qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ku soo shaqeysay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dalkani wuxuu doorasho ku jiray 24 bilood. Abukaanta Cumar Dhege iyo xubnaha golaha guddihoosaadka siyaasadda loo dhan yahay way ka warqabaan sharcigii doorashooyinka oo muddo doodiisu socotay February baa aakhirkii la saxeexay baan filayaa 2020. Markii loo dhaqaaqay hirgelintiisana kala aragti duwanaansho iyo fikir duwanaansho danaynayaasha siyaasadda ee kala duwan iyo labadii xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ku kala fikir duwanaaday iyo dowlad goboleedadii ayaa markiiba soo baxay June 2020 iyadoo xilligaasu laga soo doogayo haddana COVID-19 taasoo keentay ra'iisul wasaare inuu hore inuu ku baxo iyo xukuumaddiiba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashay inuu dalkan gaadhsiiyo uu u yimaado. Waa halka ay tahay maxaynu ka baranay 24 bilood oo dal yar oo faqiir ah oo duruufaha ku gadaamanaya amni, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed mar walba aynu arkayno ay jiraan in haddana maskaxda iyo psychology-ga qof kasta oo fikirayo Soomaaliyeed, mas-uul kasta oo fikiraya, uu ku foogan yahay uu doorasho inay dhacdo. Waa doorasho 24 bilood socotay aniga aragtideyda. 20-kii bilood ee dambana oo ra'iisul hoggaaminayayba waxa ugu weynaynu ka wada fikiraynay ee laga shaqeynayay siyaasi, xildhibaan, madaxweyne dowlad goboleed, madaxweyne ra'iisul wasaare ay ahayd in doorashadaasi uun ay qabsoon. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa door wanaagsan ay ka soo qaadatay hirgelinta doorashooyinkii ka dhacay dalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha cusub ee iminka xilka la wareegaya. Shaqadii la soo qabtay waxay ahayd mid aad u adag oo aad u dhib badan. Xaqiiqdii aadna ka warhaysaan in la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd, ma ahayn howl fudud. Laakiin waxaa Alla subxaana watacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday. Haba ugu badnaadaanay arrimihii doorashada oo ahaa kuwa qofba dhan ka eegayay, laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idin ka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsaneed ee Soomaalinimada ah, ee walaalnimada ahayd oo aad ila shaqeyseen, anigoo idin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah. Ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa, intii la nool yahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo howlwadeenada xafiiska oo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo igu horreeyeen BS-ka iyo BS ku-xigeenta, walaashay Faaduma, advisorada, technical advisorada xafiiska oo runtii shaqo lama iloobaan soo qabtay intii hawsha ay socotay. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha